بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا مروين لعلد ادونك ميل ولبو اد كجوغتان كوسو دواده ورباهنتيني كوبهوداي سالتن ميديا كوبريشن ومر ولبو اد كهشان ورك حقيقوينك سياسه استيدن يا كو اس اوغول اي سرسبين يا جيسكا افريكا شمعو وناكسن ايا ايدين لينهاي ميل ولبو ادنيدا كجوغتان دغيستياشا يا داودياشا قيمها يا قايا لهو وحان هلكان ايدين كولا وداغي دونات دقيقة ضير أو كومن يعني أجاسي دجمدة ولا وين قبل كشبة إلا ده هوسة حيابا كسر كربي بعدما أمد الصوماليات أي ماشى سين ده قوة ضهيان دكتنا أي وتاجيان مركلة أي مرة بعد حان الدين لنا هاي وذا نياسة أي مروين كقيمة هي قايا لهاو ساوث ميديا كوبريشن عن الدين اللي ذي كلاهين قام فرن أي قلب فرن كسر دوادة سيدان إذن شاكنا إدامات الدولة دمائلان ولو ريغي صلدقي ماركي سي إثبار إستياشا داهر أمين جيسو وهقامين يي هويانا إقداش كتاقنا إيهن سياسيين تودا وحان مانتا إذن لو داكنا ماشا سيئن عيدان كقرن كمائلان إبار كمدو برچاحا أي عدان سدح بقول إيه لحدن دقري وحا كارتادا داقالو يقان أطبا ودوين كي أردن مادام إحنايين بابور بروبكسا ايا ماركي سمعني وحير كهر سيدو اصو جنتما يي سغو ودا داوع سغو ودا ميت سغو ودا ماركي سي قبله وحو شبيري دفاعي عيد مضى قرن كمايلان سدح بقول يلحن دقري احدين ما انت وحان الدين شاقنا ان رك اسباري استيال اه داوعي اي ميداد الدور كعيدات سيهين aanu maleynayaa warbaahinta Soomaaliyeed inta badan warkan xaqiiqada kama sheegto dhanbay la jiraan anagu laakiin mar walba xaqiiqada ayaan la jirnaa ee xaqna waa la jirnaa sida Ilaahay uu nagu adoonsaday markaas si kasto ay ahaataba baabuurka sidii u soo gantamay wuxuu islahaa wadooyinka way furan yihiin ee Mailand saldhigay qabsadeen saldhiga ayay ku egihiin لكن وحافينان لهيد إن مقالة إن أي داودان إسلام مركزنا إلا ما أنت أبى شيء نروح مقرنين أو إذا ما ذي حليته للدائر أمين جيسو وكسر دري قبل كهيران نبغى تجد قرن كصوماليتنا عروة والدين تدو أي كسر دعين أي كسر ودين حتى أقركض أن أني قان قاعدين والدك أينية إحنا حاليا شاكني ما أنت نواكح لني سدح بقول يلحن دقري أمني جينه سجية هذا سدح بقول يلحن دقري هذا كده هو عنو ملاين يا ماركي سمعني وركه وعد يعني سكستوا يا هتبا بابور كاسي سقوا أسعى الدبل كهيران إمام الكهير شبل بروبكس نوع لو يقان أه داوع دور كل قصو قاضي أو إسباري استياشا وضح قبل وضح أو فكنا إياه أو لا تلمام يا قبلها سنين يا هاي كوي إسباري استياش عن تلا أكرنا يي أو بيها أدامنا يي أو شاها أكرنا يي مركب مرقام يان ضد كمرك الله قلا يانا يكود على لاسع يي جد كاسي مرا يا إسبار هذا قارجو أسو صارا وحوي بروبوكستي دفاع مايلان حدود ستيت كمايلان يا جبل كهرشبل شب ما هذا هيدين annaga ha annagu hadda markaysay macnihi isbaareystiyaashi aan ahayn markaas ma ay loogu bedelay kaadida iyo dhusada iyo xaarka lama sheegi karin markii may ay ku hadleen ilaa meeshaasi waxay ka filan jireen ciidamo isbaareystayaal ah ayay ka filanayeen laakiin meesha waxa uga soo baxay استاجي مركل يدي استاجين وحي سيرادين صاحب ديني اسكتيم كاد هايدين اما جرمتك لقى صدري هرشبل وي سيداسة اسلاحيين او اسباري استياشا عاوينيا ولي يبلي داهر امين جيسو بيم بو اشاقي داد كيسي قد بو كوري دي عدا عدا بي نقطي مركي سو استاجين سيدي يو اي سيدا مركي لا استاقالي بي دبو وهبينكي اي ياواي انو قفكي دهالو دافاي وأنيك قفكي دهانا فلادا لو قلت هاي أكبال أي دهن أي كعرارين إيلو وان حصايا إيلا أبال بدن بيلين ديفيد داد وان
Yes, because there is a wind. Eylo abaalkooda lama gudi karo. Waa eylo waa dadkii xataa majeerteenka markuu gumaysanayay hawiye yacni hobyo dadka kow ee u gurmaday waa iyagii eelaa iyo gasaaro gude iyo galladi iyo gawaaweyn iyo garre lama dhayalsan karo. Waa dadkii ma arkayse hiraab oo qaadaya habar gidir ninka sarta saaran suldaan cala weeye ninka hoos jooga addoonkiisa wey. Waa eylada hub waxay wateen nuclear, hadda maanta nuclearka lagu faano oo kale u dhigma. Marka si kastoy ahaataba waa loo bedelay marshadaa loo bedelay ama maqashay weligaa adoo baabuur wada Soomaaliya isbaarama ku dhacday. Marka isbaaraystayaasha ay is yiraahdeen gaarigii waa la joojiyey oo habeen ah kowda ama labada habeennimo darewal gacan fudud markaasi kadib macnihii bareega ma ka booday iyo faransiyoonka sheelar ma ku afuufay xabad intay doonaan ha soo ridaane maxaa la gaaraa. Marka marshadiiyaa loo bedelay marka xuduudda ay soo istaageen yaa waaye la yidhi waa annaga walaalihiinaa nahay macnihii ma arkayse maydkan iyo dhaawacan waxaan ku qarinaynay beryaha macnihii saacadii lasoo dhaaf intaan ku jirnay yah isbaaristayaashii ahaytana ee la yidhi laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam kaadida iyo xaarka iyo dhuusada isku dareen waryaanan kugu daalin. Haddana mayd kale oo duurka laga keenay xuduudda shab mayd kale oo duurka ay ka soo qaadeen oo kale kuwo kale oo iyaguna war aan haynin meeshii ay yimaadeen shab hadha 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 abu antara shu wuxuu yiri walyaabe baabuurkii isaga ahaa dhaawicii gabdhihii oo aan dhibaata loo geysan sida aan awalba ballan qaadnay ku amarnay ciidamada Maryland maca madaxweynaha isagaa wax amra lafta gareen laakiin tookadan amarka annagaa dhiibnay sida ay noo aqbileen bay sameeyeen. Far lama saarin, waa dadkii dagaalamay hadda ogow, gabdhihii dagaalamay hadda ogow, sidaa looma fiirin, gacan looma geysan. Baabuurkoodaa lagu soo qaaday, waxaa la keenay saldhigga degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose. Ogow, tuulo lama tegin, duur lama geysanin, macnihii lama dhibaataynin, cabsigelin kale laguma samaynin. Nidaamka dowladnimada ayaa loo soo marsiiyey, mana ahayn dad shacaba. Waxay ahaayeen nimankii firdhadka ahaa ee saldhigga laga saaray. Kaararkooda aan idin soo dhigi doono hadhowdii haddii aan idin tusnay. Kuwii dagaalamay, dadka qali jiray, dadka kufsan jiray, shacabka Soomaaliyeed hawiye leh, daarood leh, dir leh, danwadaag leh, digil aw mirifle leh, ma arkayse macnihii may iyo maxaa leh waddadaasi gabdhahoodu ka mari kari waayeen raggii dhibaatada geysanayay ahaayeen iyo gabdhihii ku alalaasay gabdhaha Soomaaliyeed marka la kufsanaayo dhillada si fiican u geli hala kala tariiqo dhahay. Marka way ku mahadsan yihiin ciidamada qaranka Maryland in nidaamka dowladnimada ah ay ku dhaqeen ay mareen hawada. Waxaan u soo marinaynaa ambaliyo kale iyo laab ah ayaan u soo marinaynaa. Marka dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ciidamadaasi haddaan been sheegaayo soo qabqabtay baabuurtaasi ma joogaan had saldhigga macnihii ma ka jawaabi yacnii idinkaa ka jawaabi doona yaa igu beenin kara. Marka baabuurkaasi broboxka ah ee xuduudda state-ka Maryland isagoo fakad ku ah dhaawac wada mayd wada ee ma arkayse macnihii gabdho wada in ciidamada Maryland ay ku qabteen iyagoon dhibaato loo geysanina, hadda saldhigga degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose state-ka Maryland hadda ay iyagoo gacan aamina ku jiraan yaa igu beenin kara. Taasi waa gobonimada Maryland. Su'aal baan ku weydiinayaa marka dadkan isbaarada dadka u dhiganaya, haddii ma arkayse iyagu ay gacan sarreyn lahaayeen oo degmada Daafeed ay qabsan lahaayeen, maxay ku samayn lahaayeen bay kula tahay ama xarun ciidan oo Maryland leedahay ay qabsan lahaayeen? Waxaan arkaa kuwa baraha bulshada shalay soo galay Koonfur Galbeed ama Maryland iyadaa duushay, waana la soo jebiyey, waa la qabqabtay kuwa dhahay. Laakiin sadar cad su'aal ka dhan.
walaalayaal jimco wanaagsan baan idin leenahay. Warkaasaa soo kordhay, waxaanu meeshaas ka aragnay sidaan idiin sheegnay duurkaas in dhaawacyo fara badan iyo meydad fara badan iyo kuwo kale oo maleeshiyaad ah oo meeshaasi ka firxaday inay joogaan ay ku dhuumaalaysanayaan. Hadda meeshaasna laguma jiri karo, waa in guri la helaa. Hadda guriga dhabtaana waa gobolka Hiiraan ay leeyihiin, meeshaas iyagoo u dhisaayana de waxay islahayeen carrada waa sidii hore, dhulka wuu isku furan yahay, laakiin dhulka iskuma furna dowlad baa u talisay. Hadda sheekada sidii hore way ka duwan tahay. Haatan aan kula hadlayana, maantaan kuu sheegay 360 digrii ayaa xiran. Ciidamada xarumaha ay joogaan ee degmada Daafeed cabsi kuma qabaan, welwel kuma qabaan, walbahaar kuma qabaan, way ledeen xalaytoole. Maxaa yeelay difaacooday adkaysteen, xaqna way ku taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed inay badbaadiyaanna way doonayaan. Marka guulaystaan idin leenahay, wixii soo kordhaana annagoo hoolaysan sidaasi ayaanu idinla wadaagi doonnaa haddii Allah wadale uu ka raalli noqdo dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Mar kale dowladda Maylan waxaan u sheegayaa shacabka iyo xitaa ciidamada maleeshiyaadka ah ee salbalaar la qabtay, aan la dilin, aan la haruufin, aan la dhibaataynin, si fiican ha loola macaamilo. Sida waanadeena aad u qaadateenna waad ku mahadsantihiin, aad inoo qiimeyseen. Jimco wanaagsan baan idin leenahay. Dardaarankeena waxa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo. Maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe uu arkayaa sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan laysu dhiibay laysma siina muuqaalkan, muuqaal xiga kor haddiina la kala qaato ballantanada waxa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam firdowsa.